madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey wafdi uu hoggaaminayaa ayaa maanta gaaray degmada Buurtinleee gobolka Nugaal si uu uga qayb qaato deminta colaad beledyada kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Mudug iyo sidoo kale koonfurta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Yuusuf Cabdishire Yuusuf Yare. wafdigan oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey oo uu la socday wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji warsame qoob dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Buurtinle iyagoona caleemo qoyan lulayay kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhaweynayeen mas-uuliyiinta uu hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey kuwaas oo maanta lagu soo dhaweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhaweyn kadib ayay saxaafadda kula hadleen gudaha degmada Buurtinle mas-uuliyiinta wafdiga iyo weliba qaar ka mid a bulshada Buurtinle oo aad u soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa marka hore ku soo dhaweeyey degmada Buurtinle injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo mas-uuliyiinta la socota. Sidoo kalena nabadoonkan ayaa ka warramaya doorka nabadeed ay ku leeyihiin xalinta dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalaa kuwaas oo ku dagaalamay hawdka gobolka Sool. Marka hore ku soo dhawaada degmada Buurtinle waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkan reer Buurtinle oo aad iyo aad maanta ugu soo baxay nabadda iyo maxaan ku yidhaahdaa wadajirka. Waxaan leeyahay wax badan baynu baaqdiray, hawshu maanta baaqdirid uma baahna, baaqna waxinoo qaban mayo. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinaynaa idinka dowladda iyo waxgaradka kale oo dalka jooga oo inta diriraysa aan ahayn inta kale oo reer Puntland ah inaynu meesha tagno dhammaanteen oo ka hor tagno dhibtaa jirta oo muddada jiitamaysay oo ina ka dayacantay. Hawshaasi aad bay inoo ka dayacantay. Waxaan soo jeedinayaa innagoo wada jira oo dowlad iyo shacabba ah oo inta diriraysa maaha inta kale inaynu meesha tagno oo isdhex taagno, layna wada layn mayee. Haddii xataa qaarkeen la laayo, in badan baa soo noqonaysa. waxa aynu u soconnana waa gaaraynaa, oo xabaddu waa joogsanaysaa Ilaahay idimkii. Meeshaas waxaa ka jira waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay waa labadii walaalaha ahaa oo dhufayska ku wada jiray oo cadowga keliya lahaa. In badan baa ina ku wiirsanaysa oo maxaan ku yidhaahdaa jecel inaynu dagaalanno, islayno, arrinkaas inaynu ka hortagno oo kuwa dagaalamaya iyo inteenna kaleba aynu arrintaa isu taagno. Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna dhinaciisa halkaas ka hadlay, ayaa marka hore u mahadceliyey shacabka degmada Buurtinle sida diiran ugu soo dhaweeyey, waxaana ugu baaqay dhammaan waxgaradka ku sugan deegaanadaas inay ka qayb qaataan xalinta dagaal beeleed dhex maray laba beel, kaas oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan, isagoo sheegay in haddii loo istaago ama lagu talagalo dhammaynta xiisadaasi lasoo afjari karo. waxaa sharaf weyn noo ah soo dhaweyntan aadna soo dhaweyseen, waana idinka mahad celinaynaa. waxaan aad ugu faraxsanahay kelmadihiinnu lagu soo dhaweynayay ee ugu horreysay ee aan maqlay inay ahayd nabad baan rabnaa oo rag iyo dumarba lagu qaylinayay, runtii sacabkana lagu garaacayay, nabad baanu rabnaa. dadkan nabadda loo raadinayaa waa dad walaala ah. markaan runta idiin sheegana, ishaydu kelmaddii ugu horreysay ay qabatay waxa weeyaan baar halkaa ku yaalla baar Sool. halkaa waxay ka tilmaamaysaa in dalkani isku mid yahay. baar Sool baan hortaagnahay, ishayduna wixii ay qabatay iyadaaba ugu horreysay. dad walaalaa weeye, carab iyo labadan baa isugu dhow baa la yidhi, iyana waa isqaniinaan. walaaluhu waa isdilaan, laakiin waa heshiiyaan, kumana kala tagaan. waa heshiiyaan, waxa ay isku qabteenna kuma kala tagaan. waxaan danisanahay inteennaasi haddii aynu ka midaysannahay in aynu si walaaltinimo ah oo daacada aynu nabaddan u raadinno, inta inaga maqanayna ila mid noqoto, waxaan qabaa inaynu raadin karro nabadda, gaadhaynana insha allah biidnillaahi tacaala suurtagalla waynoo noqonaysaa. waxaa weligeedba nabadda lafdhabar u noqon jiray haweenka iyo dhallinyarada. hortaydana waxaa taagan badidoodu waa haweenkii iyo dhallinyaradii. dhallinyara waxaa loo baahan yahay idinka iyo haweenka iyo dowladda iyo isimada iyo culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha. waxaa loo baahan yahay innagoo gacmaha isaysa nabaddan inaynu ka midho dhalinno. waxaan hubaa inaanay muddo badan inagu qaadanaynin haddii aynu si dhab ah aynu u galno.
وفدي مدحوينك وحجينك دقمدا برتلا ما أنت تجي أي واحد هالكاس كجسي هرييي قدوميها قبل كان نقال عمر عبد الله فروينا يا مسؤولين كلا وحنا مدحوينك وحجينك وكم يدي هاي قدي ومدحوينها بنتلان عبد الله جاسوح الساري حلنتا حصد الدجال كده حدلتي لببيل أو كده قال لماي دجان كقرن لي أو كترسن قبل كسول يوسف عبد الشراء وركي SBC بوساسو